ilaahayba mahadle annagoo naba qabla halka suukan keenay. Waxaan ku suganahay garoonka caasimadda Hargeysa Stadium. Shaqo maalmeedkii sida caadiga u socday muddooyinkii ugu dambeeyeyba ayaan maanta ku guda jirnaa. Waxaa madasha maanta garoonka Hargeysa Stadium ku ciyaaray laba kooxood oo kaalmaha hore isku haystay booliska iyo kooxda dowladda hoose. Waxaa nagala soo qayb galay sidii caadi ahayd wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Biro Moos oo shaqo maalmeedku sii socdeen kormeer guud ku jooga isagaa ku soo dhoweynaya si uu kelmad kooban munaasabadda ku waajibo inooga jeediyo. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Horta ugu horeyn waxaa mahadle ilaaha weyne inuu waafajiyey inaynu shaqadeennu ay si wanaagsan ugu socoto. Mar labaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii wasaaradda maaliyadda oo furay dhaqaalaha aa arkaysaan maanta saa loogu daawanayo. Ummadda waa arkaysaan inay garoonkii buuxisay, waa lala soo qabsanayay sanadka bilowgiisiba ciyaarahan u bilaabmeen saasay u socdaan, waa horyaalkii. Maalinba maanta ka dambeysa waa lala soo qabsanayay, maalin maanta ka dambeysa maanta waa kaa taarabuunka gebigiisiba buuxa. Waxay muujinaysaa in si wanaagsan loola qabsaday. Waxaa kaloo ilaahay mahadiyaa in disiplinkii iyo wixiinu ciyaaro ka doonaynay ee ahaa isdhexgalka ay si wanaagsan ugu bilaabmeen ciyaarta. Intaa la-eg garoonku buuxo, albaabadiisa gawaaridii meel la dhigta la waayey, wax yar oo booliisa oon laba saddex ka badnayn baa dhex taagan. Intaa kale waxay qaadanaysaa awaamirtii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo garsoorka iyo xidhiirka. ciyaarihii waxay noqdeen waxaa lala qabsaday si wanaagsan, waana himiladii markii ugu horreysay xusbiga kulmiye iyo dowladduba ay ku ballanqaaday. Waxaan kaloo halkan kelmad dheeraad ka odhanayaa maanta dawaxooda ciyaar iyo dowladda hoose iyo booliska waa kooxaha xagga hore kaga jira horyaalka. Horyaalkuna wuu soconayaa, laakiin xiisihiisii waa soo kordhay oo sita loogu soo buuxiyey. Halkan mid waxaan ka odhanayaa wax dhegeysanayay shalayto nin hadlayo oo yaro caadi fadhiisanoole kulmiya waxba ma qaban kamida. Waxaan doonayaa halka inaan kaga jawaabo waxa iminka aynu u joogno dhan waxweyaan waxqabadkii kulmiya. Magaan sportiska keliya galo garoonkii ceergaabo waanu dhammaynay. Kii laascaluud waa ogtihiin, waxaa ogtihiin Macaynaba, Burco, Ood Weyne, Ballugubadle, dhammaan inta kalena degdeg baa wax looga qaban doonaa. Horyaaladiina saasay loogu socdaan ciyaarta, waa taas ku duuba dhacday. Gebigeedu waa kombyuterise, nin walba waxay ugu jirtaa ciyaarta uu ciyaarayaa, mobaylkiisa uu ka eganayaa, waqtiga uu ciyaaraayo, waxa lagu leeyahay, ganaaxyada uu leeyahay, waa automatic ba iminka isku wataa. Cid walibana iminka way kaxayn karaysaa. Marka anigaa waxaan leeyahay taas waa ciyaarii oo keliya. Inta kalena waxaan kuu sheegayaa kulmiga wuxuu ballan qaaday oo aan fulin inaan jirin, kana mamnuuc ay tahay dowladda iyadan inaanu ballan qaadno waxaanan fulinay. Taasaan aad iyo aad isku dultaagayaa. Waxaan leeyahay dhaliilaha waa la isdhaliili karaa, qof walba ra'yigiisa isagaa xaqiga uu leeyahay inuu sheego, laakiin marnaba wax qabad la'aan laguma dhaliilayo xukuumadda Muuse Biixi iyo xusbiga kulmiye. Aad ba usalaamantii. Waxaan kaloo idin sheegayaa war habeen dambe inaynu furi doono horyaalkii baskete kubadda koleyga, iyadoona saasi laguma ugu socon doonta haddii la yidhaahdo farbirood. Waxaanu kaloo qabanaynaa gobollada ay ugu horreeyaan Boorama iyo Togdheer. Dhammaan waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan, ciyaar wanaagsan, ciyaar wanaagsan.